Ma doonaysaa inaad si buuxda u barato barnaamijka Adobe Photoshop? Ma jeceshahay inaad shaqooyin qurux badan ku samayso Adobe Photoshop? Marar badan ma raadisay goobo lagu barto, balse nasiib daro ma weysay meelo si professional ah kuu baraya, isla markaana ka haqabtiraya baahidaada la xiriirta inaad barato Adobe Photoshop. Intaa kadib ma isku dayday inaad casharo goos ah ka raadiso YouTube-ka si aad wax uga barato, balse aad ka heli weysay aqoon dhammaystiran oo isku xiran. haddaba haddii jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku leenahay hawalwelin, hana isdhiibin. Hadda waxaad soo gaartay goobtii ugu habboonayd ee aad si fudud uga baran lahayd Adobe Photoshop iyo barnaamijyo kale. waxaad sidoo kale daawanaysaa muuqaal kuga hagaya sidii aad uga dhabayn lahayd riyadaada ku aadan barashada Adobe Photoshop ee si wado daawashada muuqaalkan. Magacaygu waa Cabdulla Cabdikariim, waxaan 5 sano u dambeysay ka shaqaynayay dhanka design-ka iyo digital marketing-ka. laga soo bilaabo sanadii 2019 ilaa hadda waxaan tababaro iyo koorsooyin kala duwan siiyay boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku kala nool guud ahaan daafaha dunida, kuwaas oo feedback wanaagsan ka bixiyay koorsooyinka iyo casharada aynu siinay. hadda waxaan halkan u joogaa inaan ku caawiyo adiga. isla adiga daawanaya muuqaalkan. waxaan kuu diyaariyay koorso dhammaystiran oo aad min bilow ilaa dhammaad ku baranayso wax kasta oo ku saabsan Adobe Photoshop, annagoo kugu bari doona muddo kooban insha Allah. waxaan u diyaarinay dadka bilowga ama heerka dhexe ah. haddii aadan weli Photoshop horey u soo furin ama aadan u isticmaalin, koorsadan ayaa ku caawinaysa. haddii aad horey u soo adeegsatay, waxaad helaysaa tabo iyo xeelado aadan horey u aqoonin, taasoo sare u qaadaysa xirfadaada. koorsadan waxay hadda ka kooban tahay ilaa 12 qaybood ama chapter, qayb kastaana mowduuc gaar ah ayaan uga hadli doonaa. sidoo kale koorsadan waxaa ku jira in ka badan 80 cashar oo muuqaalo full HD ah, welina waa lagu sii darayaa oo mar kasta waxaynu ku soo dari doonaa casharo cusub. qayb kasta waxaa la socdo exercise ama assignment iyo sidoo kale quiz aad ka shaqaynayso si aad naftaada ugu tijaabiso. dhammaan projectyada aynu ku shaqaynayno oo aan tusaalayaasha casharka ku bixinayno iyo kuwa kaleba waa lagu sii diyaariyay oo kooraska ay qayb ka yihiin, waa aadna la soo degi kartaa. casharadu ma aha kaliya kuwa ku siinaya macluumaad ama theory, balse waxaanu kugu sharaxaynaa hab practical ah oo wax kasta oo aynu ka sheekaynayno waynu samayn doonaa si fahamka iyo weelaynta ay kugu fududaato. su'aal kasta oo aad qabto kuna saabsan casharka, si toos ah ayaad noo soo weydiin kartaa mar kasta, annaguna si dhaqso ah ayaanu kaga soo jawaabi doonaa insha Allah. waxaa jirta oraah caan ah oo dhahaysa waqtigii ugu wanaagsanaa ee ay ahayd inaad beerato geed waxa uu ahaa 20 sano ka hor. waqtiga labaad ee ku soo xigay ee ugu wanaagsan ee ay tahay inaad beerato geedna waa hadda. haddaba maxaad sugaysaa? maanta maalgasho naftaada, qaado go'aan geesinimo leh, noloshaada iyo xirfadaada wax weyn ka bedeli doona, oo hadda iska diiwaangeli kooraskan kadibna arag sida ay noloshaadu isu bedesho.